taasi waxa ay saddex dhibcood wqooyi ka xigtaa xariiqa dunida laba u kala qaybiya waa halka uu ku soo fato webiga jubba oo ku yaalla dacalka koonfureed ee soomaaliya dareemada waxaa ka sii dambeeya dhir iyo duurjiqa geedahana waxaa ka sii dambeeya webiga jubba oo ka mida labada webi ee dalka tuulooyin ayaa ku filiqsan agagaarka jubba ee carrasanka ah laakiin waxa ay halis galaan kolka webigu soo fasaxo dadka ku nool agagaarka webigu waxa ay u dhaqmaan sidii ay weligoodba u noolaayeen noloshuna ma dhib yara webiga ayaa haddaba waraabiya dhulka dhulkana waxa ku nool dadka dhulkaasi warshado waaweyn oo caynkaasa ma leh xooluhu waxa weeye shayga ugu weyn ee ay dhaqdaan dadka soomaaliyeed lo'da saraca iyo dadkuba waxa ay ku nool yihiin biyaha webiga jubba webiga jubba waxa uu ku daraa badweynta hindiya khayraadkiisana lama xisaabin karo soomaaliyana kama maarmi karto khayraadkaasi 1967 ayaa haddaba la bilaabay mashruuca khayraadkaasi lagaga faa'iidaysanayo magaalada muqdisho xukuumadda kacaanku waxa ay ku dadaalaysay tan iyo 1996 sidii dalku isaga filaan lahaa xagga cunnada waxyaabaha ahmiyadda gaarka ah la saaray haddaba tan iyo 1947 waxaa ka mid ahaa xaggan sonkorta kadib kolkii qiimaha sonkortu uu cirka isku shareeray sayladaha caalamka waxaa guddidu haddaba soo gorfaysay in loo baahan yahay iskaashi lala yeesho waddamada aan saaxiibka nahay xagga maaliyadda waxaa lala kaashaday waddamada sacuudi arabiya iyo abudabay xagga maamulkana england shirkadda buuker la yidhaaho ee beeraha ayaa dowladda soomaalidu qandaraas ku siisay in ay soo diyaariyaan sahankii hore ee meeshaasi mashruuca laga dhisayo daanta galbeed ee webiga jubba waxa ay ka dhiseen 8,000 oo qoodii oo sonkora shirkadaha kale ee la yidhaaha wimpi iyo molim ayaa waxaa wadajir loo siiyey qandaraas ay ku dhisaan iyaguna warshad soo saarta 70,000 oo tan sannadkiiba shirkadda kale ayaa iyadana waxaa la siiyey qandaraas ay ku soo dhiseen magaalo loo dhiso shaqaale 4,000 oo qofa shirkadda buuker waxaa kale oo la qaabilsiiyey tababarka shaqaalaha maamulka warshadda waxaa la bilaabay haddaba in la calaamadeeyo soodintii mashruuca 1967
khubaradii ugu horeysay waxa ay ahaayeen sahamiyayaal eegaysay meelaha ugu haboon in laga jeexo faraha iyo warshada iyo magaalada.